xanuunka foosha ee xilliga dhalmada ayaa laga yaabaa in ay tahay mid haween badan ay aad u xusuustaan. waxaa suuragala in xanuunkaasi uu saamaynta dhanka maskaxda ah ku reebo, haddana waxaa jira malaayiin haween ah oo xanuunkaasi ismoogeysiiya. dumar badan ayaa xanuunkaasi xilliga dhalmada aan ilaawin oo uu niyadooda ku soo dhacaa iyaga oo ku nasanaya guryahooda oo aan fool dareemayn. haweenka markasta maskaxdoodu ay ku soo dhacayso xanuunka foosha oo xitaa laga yaabo in sannado ay ka soo wareegtay, ayaa la sheegayaa in ay qabaan nooc xanuun ah oo afka qalaad lagu yidhaahdo marka lasoo gaabiyo PTSD, oo ah in qofka uu markasta soo xusuusto waxyaabo dhib badan oo horay u soo maray noloshiisa. jiritaanka xanuunkaasi ayaa la ogaaday dagaalkii koowaad ee adduunka kadib, oo raggii ka soo dagaalamay markii ay guryahooda ku soo laabteen ay dhibaato kala kulmayeen wixii ay dagaalada kala soo kulmeen oo maskaxdooda ka guuxayay. in ka badan 100 sano kadib markii uu soo dhammaaday dagaalkaasi, xanuunka PTSD waxaa weli lala xiriiriyaa colaadda iyo raggii dagaalada ka soo qayb qaatay, laakiin malaayiin dumar ah oo ku nool dunida dacaladeeda ayaa qaba dhibaato xusuus ah oo ay ka dhaxleen fool xanuun badan oo soo martay. Patrick Brain, oo ku takhasusay caafimaadka dhanka maskaxda islamarkaana ka howlgala cisbitaal ku yaala dalka Britain, ayaa sheegay in haweenka ay cabsi dareemayaan xilliga foosha oo ay soo xusuusanayaan xanuun ay soo mareen, gaar ahaan xilligii dhalmada. dhibaato badan ayay wajihi karaan dumarka xilliga dhalmada. mararka qaar waa ay dhintaan, halka kuwo kalena ay foosha kala kulmaan xanuun badan. waxaa kaloo jira kuwo kale oo ay dhici karto in xanuunkaasi uu ku sababo walwal iyo argagax oo ay ku riyoodaan, balse intooda badan waxay isku dayaan in ay is-iloosiyaan waxyaabaha soo xusuusin kara dhibaatadaasi ay soo mareen. hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in ilaa iyo 803 dumar ah ay maalin kasta u dhintaan dhibaato la xiriirta dhanka dhalmada, balse waxaa aad u yar xogta rasmiga ah ee laga hayo tirada dhabta ah ee haweenka wajahaya caqabadaha ka dhashay xusuusta fooshii ay soo mareen, inkastoo dumar badan aysan dhibaato u arkin arrintaasi. daraasado la sameeyey qaarkood ayaa lagu sheegay in 4% haweenka carruurta soo dhalay ay qabaan xanuunkan, inkastoo daraasad sanadkii 2003 la sameeyey lagu ogaaday in 3 meelood meel ka mid ah haweenka foosha soo maray ay weli dhibaato kala kulmayaan xusuusta fooshaasi, gaar ahaana kuwa weli xusuustooda aysan ka go'in qalabkii umulusidooda ay adeegsanayeen xilligaasi, amaba in ay xilligaasi u dhexeeyeen nolol iyo geeri. shakhsiyaadka arrintaasi la dhiban ayay xaaladooda isku mid tahay. inta badan waxay soo xusuusanayaan dhibaatadii ay ka soo mareen fooshaasi, inkastoo arrintaasi ay inta badan saamayn haweenka. cilmibaaris la sameeyey ayaa lagu ogaaday in ragga qaar ay saamayso, gaar ahaan kuwa xaasaskooda la joogay xilliga foosha ee arkayay xanuunka ay marayeen. khubarada qaar waxa ay sheegayaan in dhibaatada inteeda badan ay la kulmaan haweenka niyeysta in ay dhimanayaan xilliga foosha, arrintaa oo aan marnaba maskaxdooda ka go'ayn. Lucy Weber waa haweeney weli xusuusata xanuunkii qabtay xilli ay foosha haysay sanadkii 2016. waxay sheegtay in fooshaasi kadib ay isku aragtay dabeecado aysan horay isugu ogeyn, waxayna tusaale u soo qaadatay inaysan jecleen in wiilkeeda ay wax yar weydo ama uu qof kale korkiisa taabto. markastana ay dareemayso walwal iyo cabsi iyo in wiilkeeda ay dhibaato soo gaari doonto. khubarada dhanka caafimaadka ayaa sheegaya in haweenka dhibka ka soo maray foosha dhammaantood aysan xusuustaasi dhib ku ahayn, waayo waxay ku xiran tahay haweeney kasta sida ay u aragto xanuunkii soo maray. Stephen waxa ay iyaduna ka mid tahay haweenka dhibaatada ba'an kala kulmay xusuusta xanuunkii foosha ee ay soo mareen. waxay sheegtay inaysan helin daryeel wanaagsan xilligii ay foolanaysay. qaar ka mid ah umulusooyinka waxa ay u muuqdeen kuwo aan dan iga lahayn oo igu jeesjeesaya, ayay tiraahday. waxay kaloo tiri, waxaan aad u xasuustaa markii ay foosha ay qabatay, xanuunkii ayaa iga tanbadiyey. waxaa isugu kay tegay dhammaan umulusooyinkii oo si xoog ah dhulka iigu celiyey ilaa canuga calooshayda ku jira uu bannaanka ka soo baxo.
balse murugadii ugu weyneyd waxay ahayd markii wiilkii aan dhalay loola cararay qaybta xaaladda degdega oo aan layla socodsiin xaaladiisa waxa ay ku sugnayd. dumarka qaar ayaa la sheegayaa in ay soo xusuustaan fooshii ay soo mareen marka ay arkaan haween kale oo ay fool hayso, taa oo ka dhigan in maskaxdooda ay dib u daalacato dhibaatadii ay foosha ka soo martay, kadibna ku abuurto walwal iyo cabsi. khubarada caafimaadka ayaa rumaysan in xusuusta noocaas ah ee markasta qofka maskaxdiisa kusoo laalaabata ay waxyeeleyn karto maskaxda bini'aadamka. inta badan haweenka la dhibaataysan xusuusta foosha ayaa la sheegayaa in aysan jecleen in ay arrintaasi dadka kala hadlaan, waayo waxay ka baqayaan in loo arko in ay yihiin kuwo fulay ah oo aan xanuunka u adkaysan karin, ayna adag tahay in la caawiyo oo ay helaan talo caafimaad. daraasad ay samaysay jaamacadda Sussex ayaa lagu ogaaday in haweenka maskaxiyan la dhiban xusuusta foosha ay sidoo kale dhib ku qabaan qoyskooda, gaar ahaan saygooda iyo ilmahooda labaduba.